shirkadda korontada muqdisho power ayaa xarun cusub waxay ka sameysatay magaalada jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle waxaana ay u bixisay magaca shabeelle energy dadka magaalada ayaa soo dhaweeyay shirkaddan cusub waxana shirkaddu ay qabatay munaasabad kooban oo ay ku ogaanayso bal dadka isticmaala korontadeeda iyo waliba waxa ay ka aaminsan yihiin waxana dhanka kale ay ku soo bandhigeen qiimo dhimis ku aadan dhinaca korontada mas-uuliyiinta shirkadda muqdisho power faraceeda magaalada jawhar ee shabeelle energy ayaana ballan qaaday in reer jawhar ay ka xaqabtiri doonaan koronto awood leh sidoo kalena qiimaheedu aad u hooseeyo 1991 ay bilaabatay muqdisho power sabalay muddo badan ayaa soo jirtay saldhigeedu waxa uu ahaa magaalada muqdisho qaasata suuqa soomaali ugu weyn ee bakaaraha ayaan korontada ka bixi jirnay agaarkeeda halkaas oo dhan haddana maanta waxaan joognaa magaalada muqdisho 17 degmo maaragtay ayaan joognaa haddii la yiraahdo iyo goboladeedu qaar u soo gudubnay inta badan oo hadda ay jawhar ka mid tahay shabeelle energy waxay maaragtay ay farax ka tahay muqdisho power sabalay ayay farax ka tahay shirkaddu waxa ay gaarka la tahay oo shirkadaha kale oo korontada bixiyo sidaanoo kale sayrska bixiya ay la mid waxay gaar uga tahay waxa waaye inaanay lahayn base ay ka kacdo oo qofka danta yar oo maarkaysaa dan yarta iyo qofka tujaarka ah iyo qofka dhexe intuba ay awoodi karaan inay isticmaalaan korontada muqdisho power supply khaasatan qaybteeda shabeelle energy oo faraca ah muqdisho faraca ka ah dadka rabna qiimaha ugu barreeya ugu sareeya ka qaadayno waa eber dhibic 49 senti uu noqon doonaa barayska aan dadka ka qaadi doono labo korontadu ma yeelan doonto bays iyo intaasi ka kacdaa malahan qofkii hal kiilo waa soo saaray waxaa laga qaadayaa 49 senti oo haddii shan Soomaali loo beddelo noqonaysa 9,000 ama 10,000 Sudan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb oo matalaya dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka hadlay munaasabadan ayaa waxa uu soo dhaweeyay shirkadda korontada ee Muqdisho Power faraceeda Jawhar anuga heer jawhar agoomaanahay agoogna ninkii madaxa Kaxiiri iyo ninkii Kakoomi waa yaqaan shirkadda anuga warkeeda waana soo hormari marka Shabeelle Power ma shirkadiina Muqdisho Power oo Power waa nin isugu hayaa ammaantiri waxay jirtaa haddii idin maadin waxaan markaan leeyahay reer Jawharow waxaan u soo dhaweynayaa shirkadan dhalinyaradeenina qoratay kuwa dabana qoran doonto shaqadeena noo raqiisisay qiimaha noo qiimo jaban nasiisay inaan soo dhaweyno waa aniga waxaan baraatika u soo arkay gurigeyga Muqdisho ku yaala guri kale ayuu yaalo Muqdisho Power ayuu jirtaa laba nusboos waaye nusboosna reer aan ka kireeyay nusboosna reer ayuu degan hataa makiinada ilmaha timaha loogu jaro guriga laga isticmaalaa meel looma aha waxaan isticmaalnaa bishii $7 aniga iyo cidda kale wallaahi inaan been idin kugu sheegin salaad baa ii dhowran $7 aan isticmaalnaa maamulaha guud ee shirkadda Muqdisho Power faraceeda magaalada Jawhar ee Shabeelle Energy ayaa waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyay ahmiyadda reer Jawhar ay u leedahay isticmaalka korontada Muqdisho Power faraceeda Jawhar ee Shabeelle Energy waxaan ugu talagalnay dadka ku dhaqan gobolkan Shabeellaha Dhexe inaan ku siino korontada koronto raqiis ah oo qof walba oo degan gobolka iska bixin karo maamada yaayada gadaysa haddii ay soo saarto 1 kilowatt waxaa laga qaadayaa 0.49 shirkadda Muqdisho